munaasabadan lagu maamuusay maalinta caruurta Turkiga ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda dowlad Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo ay soo qaban qaabisay hay'adda bisha caas ee Turkiga. Xuska maalinta caruurta Turkiga waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Ijneyriiso, safiirka dowlad Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madax kale, iyadoo xuska munaasabadani ay barbar socotay taa kulan ay hay'adda bisha cas u sameynaysay dadka Soomaaliyeed ee naafada ah, kuwaasoo la gudoonsiiyey gaadiidka loogu talagalay dadka naafada ah. Safiirka dowlad Turkiga u fadhiya Soomaaliya Masar Ogan Becker oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowlad Turkiga iyo shacabkeeda ay mar walba ka go'an tahay garab istaaga ummadda Soomaaliyeed. Sayın Valinin de vurguladığı gibi önümüzdeki dönemde özellikle Ramazan ayı ve takip eden kurban döneminde Türk kuruluşları resmi veya özel çabalarını arttıracaktır. Somali kardeşlerimize yardım ellerini uzatacaktır. Özellikle Mogadişu ve etrafında yaşayan IDP'lere özellikle ilgileneceğiz. Onlara yardım dağıtmaya çabalayacağız. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Ijneyriiso waxa uu sheegay in dowlad Turkiga ay abaal ugu hayaan garab istaagga dadka Soomaaliyeed. Lana ogaado qofka walaalka inuu yahay qofka markaad u baahan tahay ku garab taagnaada. Marka anaga Soomaali ahaana waxaana laga rabaa walow Turkidu ay hanteen quluubta iyo haddana waxaana looga baahan yahay inaan muujino shucuur ah Turkidu inay nooga duwan yihiin dadka kale. Taasna waxaan ku samayn karnaa marka annaga midnimadeena wadajirkeena ka shaqayno una istaagno garabna istaagno walaalaha noo yimid. Ugu dambeyntii saaxiibkay safiir Olgan Becker safiirka Turkiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha Turkiga ka shaqeeya waddanka Soomaaliya waxaan u jeedaan in shacabka Soomaaliyeed ay runtii garab taagan yihiin walaalahooda Turkiga. Waxaad naga gaarsiinaysaan salaan diiran shacabka iyo dowladda Turkiga. Anoo ku hadlay 3 milyan ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho inaan mar walbo idiin aaminsannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa abaal gaar ah u haya dowladda Turkiga iyo shacabkeeda maadaama ay qayb weyn ka qaateen dib u soo kabashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nuur Saciid Khaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Safaarad Turkiga, magaalada Muqdisho.